madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo wafdigii miisaanka laha ee uu hoggaaminayay kuna guda jiray safarkiisii shaqo ee gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta gaaray magaalada madaxda gobolka Soole Laascaanood waxaana uu safarkaasi u galay maalintii labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa si diiran oo kaliya laab loogu soo dhaweeyay intii aanu gaarin gudaha magaalada Laascaanood degmooyinka iyo goori ari cadeeye iyo jiidaha kala duwan ee ku teesan una dhexeeya gobollada Sarar iyo Sool kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee u maraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa luxdan ayaa lagu qaabilay calanka Soomaaliland caleemo qoyan sacab calanka xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ee kulmiyeen kuwaasoo dadweynuhu ay ku dhawaaqayeen ereyo ka turjumaya sida ay hiil iyo hoob ula barbar taagan yihiin xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ee kulmiye musharaxana uu ka yahay Mujaahid Muuse Bihi Cabdin kuwaasoo ka abaal celinayay waxqabadka xukuumadda ka dhalatay xisbiga kulmiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa meel fagaara kala hadlay dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo goori iyo ari cadeeye kuwaasoo uga mahad celiyay sida maamuuska iyo sharaftu ay ku dheehan tahay ay u soo dhaweeyeen waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha maayirada magaalooyinka iyo goori iyo ari cadeeye iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Soole Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon dhammaantoodna waxa ay si diiran u soo dhaweeyeen wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland intaasi kadib ayaa wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sii dhaafeen degmooyinkaasi gudaha magaalada Laascaanood waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu gaaray magaalada Laascaanood gudaheeda uu ka furay ama uu xadhiga ka jaray mashaariic baahi weyn ay qabeen bulshada gobolka Soole soo ay ka mid ahaayeen dugsiga boardingka ee magaalada Laascaanood iyo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood madaxweynaha Soomaaliland oo si rasmi ah xadhiga uga jaray mashaariicdaasi ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markii uu xadhiga ka jaray mashaariicdaasi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay dugsigaasi boardingka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo ka mid ah mashaariica ugu waaweyn ee laga hirgeliyay gobolka Soole waxaana munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay maamulka heer gobol iyo degmo Cuqasho iyo garaadada gobolka Soole waxaana si isku mid ah u tilmaameen faa'iidada ku jirta mashaariicdaasi waxaa tamasiilku ugu horeeyay ee nasiib u yeesho inuu cusbitaalka dib u habeyn iyo dhismayaal cusub ku furo waana abaal aad gashatay shacabweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan shacabka reer Soole midana madaxweyne school boardanka sanad 1926kii isla waa markii ugu horeysay ama waxa tahay mas'uulka ugu horeeyay ee ku sameeyay dib u habeyn adiga iyo xisbigaaga kulmiye waxaanu ku leeyahay madaxweyne shacabka reer Laascaanood way ka dareysan yihiin wayna ogyihiin cidii wax u qabatay madaxweyne waxaan ku leeyahay ku soo dhawow degmada Laascaanood waa nabadgelyo waa barwaaqo wax dhibaatooyin kama jiraan aad iyo aad bay xaaladuna wacan tahay marka koowaad madaxweyne taariikh baad ka tigaysaa history baad gashay legacy baad ka tigaysaa waxa weeye dadka taariikhda leh ee legacy ka taga ama wax soo kordhiyana waxa weeye daa shahaadooyin baa la gudoonsiiyaa dhammaan shacabka gobolku waa ku gudoonsiinayaan wanaaga aad qabatay sidaa uu caaqilku sheegayna ingiriiskii iyo maanta gobolka caafimaadkiisa iyo boardingkii Laascaanood secondary school boardingka haddeer dhammaaday wax u dhexeeyay ma jiraan run ahaantii waxa aad qabatayna sidaa qoraxda u cadda xisbiga kulmiye waxaan u maleeyaa waa xisbiga kaliya ee maanta gobolka wax galiyay weey ee waxqabadkiisii muuqdo golaha wasiiraduna dee baalashii madaxweynaha ahaayeen oo iyaguna waxa weeye hadduu maanta tago kulli hawshii halkaas unbay ka soo wadayaan
لكن سليمان عيسى حق له توسيه سيجارة جارة جارة وان وسوا دوينا وقوم هاد نقينا هذا بس أنا وقرن كنا قامنا يي قيمة يا شرف يا كرام وكنتي إلى هيك أشال سال سيريا ما معي وهي هذا مدن يا قرن كنت دوا سنا دوسا قوتي هنا راحت هي حسب جا يا ملحوينا هذا آد يا آد يا بيقول قاعد مش شغالين يعني شكرا اسمع البركة كونستراكشن وعي فلوس مشروعا أي بحساس ديف وسعونا أي مدة سنة دي وحدو واحد إرادة مشروع سال الشيغي باهي دا قو كفلين يهي قبل كه إيو باهي أكلابا مركا دو يكتو حوين إلا مركا لسوء جيجي صدن مشروع صدن بلدي موكا كوبين يهي wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa hadaladoodu waxa ka mid ahaa isbitaalkani waa isbitaal weyn oo 20 dhisme oo isku jira oo cusub iyo 7 hore oo dib loo hagaajiyay oo dib loo habeeyay waxaan maleynayaa Hargeysa Group Hospital uu imi ka weyn wadanka intiisa kale waa isbitaalka ugu weyn ee public ah waa mashruuc dhameystiran waa complete hospital waxa imika dhaqso uga hawlgalaya hadii la ka dhigo dhaqaatiirti mushaharki ama gunadii shaqaalaha oo laga soo bilaabay ilaa oo soo dhawaan baa la bixin doonaa qalabkii iyo dawooyinkii waa la keen doonaa ceelkii waa tan la bilaabayo solarkii waa la rakibay waxa gii leerka wax weyn baa laga qabtay way noognahay xukuumadda madaxweyne Silaayo caafimaadka iyo waxbarashada kaliya gobolkan kamay qaban waxyaalo aad u fara badan bay gobolka ka qabato biyuhu ay ka mid yihiin wadooyin badan oo laascaanood meesha ka wareegtaaba waa laami maanta xukuumaddan kulmiye ee hoggaaminaya madaxweyne Silaayna koor waynu garanayna laascaanood sida ahayd xagga horumarka horumarkaas uu sii socon doonaa mahadnaqiina madaxweynaha iyo annaga noo mahadnaqaysaana waa soo dhaweynaynaa laakiin maanta mahadnaq ka weyn baan rabnaa abaal culim baan idinka rabnaa xisbiga intaa qabtay ee horumarka intaa la sameeyay wuu sharaxan yahay waxa uu sharaxan Muuse Biix Cabdi oo madaxweynuhu uu ku wareejinayo taladii xisbiga iyo waddankaba abaal baan idinka rabnaa marka haddaad doonaysaan hadaa rabtaan in horumarku sii socdo waxqabadku sii socdo xisbiga kulmiye horumarkiisa sii wado cod baan idinka rabnaa nin jeclaysa codaha ku bixinina danta guud ku bixiya yaa wax qabtay yaa wax qaban doona intaasaanu maanta idinka fadhinaa reer laascaanoodow reer soolow mahadnaq in badan baan noo soo mahadnaqayseenay abaal cali sameeya oo cod baan idinka fadhinaa aad iyo aad alxamdulillaah rabbil caalamiin mashruucan qayb weyn iyo wax weyn buu ku soo kordhinayaa gobolka kan iyo dadkiisa oo baahi weyn oo xagga caafimaadka u qabaan ayaan rajaynayaa inuu ka qabto dadkuna waa ku mahadnaqayaa qofkii aan mahadnaqi baa liyay Ilaahay lama mahadnaqo marka waxaan rajaynayaa inaan ku mahadnaqno مدحونا جمهورية الصومالي لان مدانا احمد محمد محمود سلاي او قناند كي مناسبة داسي كها اللي ايا وحاو شيغي انو ادو غفر عسي هاي اساقو كها اللي ارين تاسين وحاو يدي انا لاس عالو ريشنال هاسبتال يا لاس عالو سكندري بوردي سكول مشاريع واوين انا دارك كاير قلال وواتش وانو لغير قلي وواتش مسارا وحنو كاقبكرا وانو كاقبلنا وحنو كاقبلنا وانو كاقبلنا انتي كبعد انتا كبعدنا وحنو كتار كرا دبو وانو كتار دونا إن شاء الله إلهي وحنا كنا تينيا إلهي المشاريع اللي تقوله يو إلهي اللي قوشة رسيو إنه مر وسير مريو مشاريع يا مشاريع اللي في عالية مشاريع ولا صور ضمبلة ونسي وردونا ونسي فردونا دينا عكلا مدحونا جمهورية الصومال أنا وكوكو دشر مشاريع هكلا الدوان أو حالك كتشر أي قارنا أو دقا حدقا يي أي سي رسمي أو حاو دقا حدقا يي ريك بيو لوغو تلق لي إنو بيها أوصو صارو مقالة لاسعانو أد كواسو شعب كوكو دقا مقالة لاسعانو أد أي مددر أو أو منايا سيدي ريك أسي لوغو هير قليل لها وزير كا وزارة خيرات كبيا الصومال لان أو هالكا سيكالي أي وحاو يري ee garwa isbitaal garwa waana waxqabadkii uu dhigay xukuumadda qoladii oo waa continuation project weeyaan
halkan biyaha sidii aad madaxweyne ay reer sool og yihiin ama reer lascaanood biyaha waxaa agency-ga wadaha waxa weeyaan waa Nugaal oo haddana ceelkan noo qodaya agency-gaasi waxa weeyaan waa triple B weeyaan waa iyaga maamulaya biyaha runtii waxa weeyaan waa golaha aynu gaarnay aynu ku faani karno runtii xukuumaddu aad garwadeen ka tahay madaxweyne ay qabatay safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku maray gobollada bariga Soomaaliland oo galay maalintii labaad ayaa sii wadan doona maalmaha fooda inagu soo haya Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi warbaahinta qaranka Soomaaliland gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool